waxaan ku suganahay magaalada Vaila dhinacay waxaa taagan Saciid Faarax Ducaale oo aan in laacibinta Soomaaliya baad sportska aanan jirayna gudoomiyaha sportska ee kubadda kolayga ee waddanka Soomaaliya iyo Kanada labadaba waxaan maanta ku suganahay magaalada Vaila ee waddanka Denmark wuxuu soo booqday staadka waxaan leenahay ku soo dhawoow waddanka Denmark gaar ahaan magaalada Vaila ana staad dhinaca kale waxaa taagan qolii batroolka Kendid Cabdi Daahir oo hadda taan iska dhigaa nin yar oo dhalinyaraha laakiin waa 80 jir maxaa kale aada marka Kendid haddana waxaan u imaaday Cabdullaah Baydhabo oo badbaad ahaa laacibinta hore Baqdeesh iyo reer Denmark ah Kendid haye bismillaahi raxmaan raxiim meeshan ku salaamaya dhammaan baaq sportsiga ee xafladda weynka arooska oo qaaliga ka dhacay magaalada Vaila khaas ahaan waxaan aada ku salaamayaa maxaan faarax oo noogu yimid Kanada oo ah Saciid Faarax oo ahaa lejendi basketball ee Soomaaliya marna noqdo guddoomiyaha sportsiga ee kubadda kolayga ee Soomaaliya iyo Kanada welcome ku soo dhawaa magaaladaadi waaye sportiga annaga cad iyo jeer waa taageersanahay siba khaas ahaan aniga afar ilaa tasac waxaan ku jiri jiray habeenkii uu jiray difoosaana u ahaa waana nin qaali nagu ah oo intaas sano aanan saarin oo maantana saarin maasha allah ku soo dhawaa bismillaahi raxmaani raxiim waa maashtiin Kendid iyo Faisal iyo Cabdullaahi madbacadda ama Cabdullaahi Baydhabo sidii loo yaqaano oo maaragtay garoonka isla galnay sidii liigu soo dhaweeyay magaalada Vaila dalka Denmark aad iyo aad u maasiin oo xarako walaal ilmaabe banaankeena ustaad Alagwan ustaad xarako si ardayda macalinka weynaa injineerkii professorkii waa loo imaaday oo xildhibaanka ahaa xildhibaan ahaa xildhibaan waa kana marka waxa waay magaalada dalka Denmark Vaila waxaan u dhimid aroos arooskaas waxaan kula kulmay baad sportiga iyo baad fanka intaba iyo maaragtay siyaasiyiintii hore ee maaragtay waddanka waxaa nooga mid ah maaragtay xarku waa joogay professorka Cabdullaahi Baydhabo oo xamar jibaa iskula kornay oo asna ahaa laacibintii maaragtay kooxda madbacadda karate oo asna ah wariyaha marka asna ah iyo ina Cabdi Daahir aan noo keenay Cabdi Daahir oo kooxda petroolka asla ahayd kooxda petroolka asla ahayd oo maaragtay kubadda cagta oo ahaa aniga kubadda kolayga ahaa marka waxaa la si fiican sidii liigu soo dhaweeyay aad baa u maasiin maaragtay sportigan waxaan ka filayaa meel uu nin sport lagu arkin sidaan si fiican loogu soo dhaweeyay sporti iyo fankana waa dad walaal ah oo xal isku yiraahda artiska marka meel bay joogaan ma laha dabiic ma laha ba arkilo magac kale ma laha waa dadka madadaaliye shicib weynaha Soomaalida iyo dadka jecel sporti inta marka aad iyo aad u maasiin abdullahi wa kala assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh waa ilaahay mahad inta walaalkiisa waa wajir aan walaalnahay barbaal sporti gar isleeyeen basketball barismaadkii batamarkii iyo madbacadaan kala ahayn marna ta xamar jamaa isla imaad kudan baa ku soo booqdo aroos kuwii ka anaga idiris iyo noo dhaliyay fadhiista daktar dara loogu baa daktar sharafay noo tahay waana soo dhaliyay Saciid Faarax Ducaale welcome to Denmark sharafay noo tahay weynaynayna waa qadirinayna waana jeclaanahay inaan muddana la sii joogti laakiin insha allahu tacaala inta uu joogna si fiican uula sheekaysanayna fikra munaasabadan waxaan ugu fahamsanayaa tacsida walaashan Saciid Wariiri maashaallah oo ka geeriyootay Kanada sarana iyana waa tacsiidina dhammaan baal sportiga ciyaar looga tacsiidina khaasatan basket reer basketball hadda Saciid Faarax Ducaale laga sheekeyn karo sawirka xilligii batroolkana waa gudoomiyihii xiriirka kubadda kolayga ninkii dhisay xilli yar oo goobad uu hayay ayuu dhisay ilaa uu soo gaarsiiyey African tournament inuu final kooxdii uu inay soo gaaraan finalka inay isugu soo saaraan finalka marka taana waxa waaye adee laga soo ka tegay Saciid waxaana rajeynaynaa yani maamulka iyo amkaada hogaanka sportiga loo daayo dadkii u ahaa mudiraha u ahaa sida Saciid Faarax iyo dhanka lamida xarako xarako